maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladgoboleedka Puntland ayaa xukun dil toogashahi ku riday 8 nin oo xafiiska xeerarinta ku eedeeyey in ay dil ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland kadib markii ay raacfaan ka qaateen xukun hor loogu riday ee ahaa dil toogashahi. Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ee gobolka Ceen iyo Mudug ayaa horey u soo xukuntay raggan iyagoona racfaan ka qaatay, ugu dambeenna maanta iyo mar kale xukun maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland ay ku riday. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Cabdi ayaa ku dhawaaqay xukunka ay riday maxkamaddu. Xasan Isaaq Maxamed Naax inaa iisho Cabdi Macalin 29 jir ah ku dhashay Beedhabo degan Gaalkacyo 2 Axmed Cali Hilowle ku magaca dheer Istakeen inaa Xabiibo Jamcaale Maxamed 35 jir ah ku dhashay Xamar degan Gaalkacyo 3 Sadiiq Faarax Nur Muudey ku magaca dheer Sadiiq Gaagaale inaa Xakiimo Xuseen Maxamuud 26 jir ah ku dhashay Xamar degan Gaalkacyo 4 Maxamed Sharafle Maxamuud Culusow ku magac dhar amaxay ina Xabiibo Xasan 28 jir ah ku dhashay Daniel Muqdisho degan Gaalkacyo 5 Maxamed Cabdullaahi Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Juba ina Faadumo Shariif Axmed 28 jir ah ku dhashay Jowhar degan Gaalkacyo 6 Cabdulqaadir Cabdulle Xasan Maxamed oo ku magac dheer Muruq ina Xaawo Maxamed Xayid 26 jir ah ku dhashay Xamar degan Gaalkacyo 7 Liibaan Ciise Waheliye Liibaan Madax Kariye ku magac dheer Liibaan Madax Kariye ina Carabo Ciise 26 jir ah ku dhashay Xamar degan Gaalkacyo 8 Nuur Xuseen Cabdulqaadir Cismaan oo ku magac dheer Manuur 23 jir ah ina Xaliima Cabdicali ku dhashay Marka degan Gaalkacyo sidaa daraadeed maxkamadda sare ee rafcaanka ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus dowladda Puntland waxay ku xukuntay dhammaan dil toogasha wabillaahi tawfiiq maxamuud aad warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.